gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye gobolka sool ee aabinaha raawe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskeeda ayaa hambalyeysay xuska 18 Mayo ku beegan 29 guradii kasoo wareegtay aasaaska Somaliland. waxaana munaasabadan awgeed ugu hambalyeysay guud ahaan shacabka Somaliland, iyadoo xustay maanta inay isugu yimi waayeen xafiiska asaba la xidha cudurka coronavirus. Sayidina Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam, maanta oo ay tahay 18 May waxaan hambalyeynayaa jamhuuriyadda Somaliland, qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland ayaan halka ka salaamayaa, iyo wasiiradiisa iyo labada gole shacabka gaar ahaanba Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo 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 hambalyo, iyadoo suurtageli weyday in maxay qof walba meeshiisa ku xusayo in laisu yimaado oo maxay ahay toole xanuunka coronavirus dartii. Marka anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka Marwaamino Ibraahim Maxamuud, waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Xuseen Aadan Cadde, Axmed Cabdidheere, xogayaha guud Xasan Siciid ayaan salaamayaa 14,000-ka. Marka waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtoo dhan. Marka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo, cudurada jira coronaviruska ayaa suurtagalin waayey in in badan oo xisbiga ay hadlaan iyadoo mas-uul walba meeshiisa ku xusayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan hambalyo hambalyo. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Sub News TV, Laas Canood. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.